noocyada sacaha. Waxaa jira sac u eg midabkaas. Waxaa jira sac u eg midabkaas. Waxaa jira sac u eg midabkaas oo madowgu uu ku badan yahay midabkiisa. Waxaa jira sac u eg midabkaas. Waxaa jira sac u eg midabkaas. Dhammaantood waxaa la isku dhahaa sac, laakiin midabadooda ayaa kala duwan.